subax wanaagsan dhigaystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka kulmiye saaki kuwa ugu dooroon waxa kamida faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal ciidanka Kenya iyo milishaadka Al-Shabaab ku dhaxmaray xadka Soomaaliya iyo Kenya maamulka gobolka Gedo oo sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gadaal ka riixayaan dagaal beeleedka ka taagan degmada Luuq ee gobolkaasi maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamada amray in ay toogtaan Shabaabkii ay qabtaan isagoo la dagaalamaya ciidamada dawladda taliska booliska Soomaaliya waxa uu sheegay in ay gacan bir ah ku qabanayaan shakhsiyaadka waxa uu dhimay dawladnimada dalka khabaraadka dibadda waxa ugu dooroon dhinacyada isku haya siyaasada Suudaan oo shir ugu furmaya dalka Masar iyo dawladda Ukraine oo doonaysa in ay wada hadal la furto dalka Ruushka Bill Kaygiyo, hey, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar. War ma yaqaan tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tahay rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Premier Wallet baahitaaha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet adeega adeega. Waa subaxnimo ahada taariikhdan ay ku beegantay 7 bisha 7aad 2024 qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaray wariyaha Hassan Maxamed Aways Maasanad Farxaan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim ku soo dhawaada dhageysiyaal wararkaasi oo faahfaahsan faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab ku dhaxmaray xadka Soomaaliya iyo Kenya sida warkan uu ku faahfaahinayo war soo saaraynaa saaki Farxaan Maxamed Xuseen War dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidanka Kenya iyo milishaadka Al-Shabaab ku dhaxmaray xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada Kenya oo howlgal amni waday ay weereen milishaadka kooxda Al-Shabaab, sidaasina uu ku bilaawday dagaal xoogan oo saacado badan qaatay. Dagaalkan ayaa ciidadka deegaanka waxa ay sheegeen in ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, ayna ka dhasheen khasaaro isku jira dhaawac iyo dhimashooyinba. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in labada dhinac ee dagaalamay ay markaasi ka geeriyoodeen shan ruux kuwaasi oo la sheegay in markaasi ay ka koobiyeen dhinacyada dagaalamay iyadoo tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen sidoo kale wararka ayaa inta ku daraya in dadka raidka ah ee deegaanka xadka Soomaalida iyo Kenya ay waxyeelo ka soo gaareen dagaalkii ka dhacay halkaasi isla markaana lagu kor dagaalamay saacado badan wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidanka Kenya ee deegaanka dhaca xadka labada dal Soomaaliya iyo Kenya ay halkaasii ka wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan milishaadkii weerarka ku soo qaaday ma jirto wax war oo ka soo baxay dawladda Kenya oo ku aadan dagaalkan ka dhacay ee xadka Soomaaliya iyo Kenya hayeeshay milishaadka kooxda Al-Shabaab oo barahooda internetka waxay ku faafiyeen in ay weerar ku qaadeen ciidamada Kenyan ah oo markaasii ku sugnaa xadka Soomaaliya iyo Kenya isla markaana ay gaarsiyeen khasaaraad xoogan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ciidamada ku amray in ay toogtaan Al-Shabaabkii ay qabtaan isaga oo la dagaalamaya ciidamada dawladda Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya Wasiirka Wasaaradda Amniga Maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bokol ayaa halkaasii kula hadlay boqolaal kamid ah shacabka ku nool degmada Waajid ee gobolka Bokol wasiirka ayaa shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga isla markaana ay soo sheegaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya degmada Waajid iyo deegaanada hoostaga wasiirka amnigu waxa uu tilmaamay in hadii shacabku ay soo sheegaan xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaana ay ku cadaato ee goobta ay ku qabtaan ay ku dili dooraan si ay u dhaafsiyaan dhibaatada ay shacabka kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab mas'uuliyadii seen ku saaranta walaa tukdambay wala fadaana lanki Shabaab ee haafadin ha gal ha sheegtan lanki meena duuga ha sheegtan ki bam tuuri ha qobtaan lanki sin ha wadaan sal dhigisheen dagan fadaan oo wala seen ku balan qaadana in meel la kadilma lan bam tuuro oo lan Shabaab ee ha qobdi hoob la hala meeli isin sheentan oo ciidankan ka sheentay isla meel la kadilay hoob isin ha ta kan fokaday dowlad fokayaas ee hodo isin ama Hassan sheegay isin seen gijart obsadaas ku ba beerogii araadan kulligii hadra bay dhawma ka dhalane beero ku qaytayna beerogii meel aan qax ya dibaato leeyo in uu laad Shabaab koowdaa in xoolagii la koowdaa in beerti taa hoobada falata shaylki leey masjidii aad falati lankasaas ka weelay reew meey ugaada dhulkii siin leh beerogii kingna nibta ka falataan jidadki hiirigna furutaan ciidankii garab siidan walaal la seen ku faday Soomaalida kala deegaanadii fay lahtan
oo uno busku qobadaana walaa mailaa raay us dibkani wado usku sheegano walaas kala feerna manay dhifan deegaanka in lan haysad korma jar deegaanada Soomaalida xamar baawurkaad ku qaadato boosaas leeyseedas jid hiring oo shabaab hiride leey ma deegas ya anta dhinigan beledweyn leeyseedas anta dhinigan meel la fadaaba seedas laakiin deegaanadan weejid haddii gudoomiyaha degmada Niil Roog weejid ama baawur seedaan gudambeey ya waa bansan bal fadaada ciidda maadan bay dow dadkii roogi i dadkii weejid i dadkii hudur i weejid shal guhaan bal fada dadka saas weelahay oo reer weejidna ma ah reer bay downa ma ah reer hudurna ma ah lan Soomaaliland ku kooyo lan bare ku kooyo lan Muqdisho ku kooyo lan meel kale ku kooyo on markan fiirsadaan anas la yaadanana deegaanada hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo dhamaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxay shacabka ku dhaqan ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan milishiyadka kooxda Al-Shabaab waxaana dhawaanahan soo baxay in dadka shacabka ay dhibaato ku qabaan inay beertaan beerahooda maadaama Al-Shabaab ay dhibaatooyin kala kulmayaan beeraha markii ay beertaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaana maalmihii la soo dhaafay waxa ka socday howlgalay iska kaashanayaan ciidamada daraawiishta maamulkaasi iyo kuwa xooga dalka kuwaas oo ay ugu hortagayaan dhibaatooyinka ee kala kulmaan shacabka milishiyadka kooxda Al-Shabaab maamulka gobolka gada ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gadaal ay kale xayaan dagaal beeleedka ka taagan degmada Luuqa. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Al-Qaadi oo la hadlay radio kulmiye ayaa waxa uu sheegay in culada ka taagan degmada Luuqa ee gobolkaasi ay hurunayaan milishiyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha xigeenka waxa uu sheegay in milishiyadka Al-Shabaab ay labada beel ay halkaas ku dagaalamay ay hubeynayaan taasi oo keentay in gudaha magaalada ay ku dagaalamaan isagoona sheegay in Al-Shabaab ujeedada ugu weyn oo dadka deegaanka ay u hubeynayay tahay inay qallaas ka abuuraan deegaanada xasiloon ee dawladda gacanta ku hayso waxa uu sidoo kale sheegay in markaasi gacan bir ay ku qabanayaan cid kasta oo culadaasi hurunayso isla markaana ay maxkamad geyn doonaan gacma kala ku jiro ee cadawga khawaarijta ah oo deegaanka nabadiisi iyo umadaan ee dowladnimada iyo nidaamka meesha ka jira in uu fashilmo doonayo ayaa qayb ka ah sida loo sheegay sababtoo ah ciidanka halka ku diray dad shacab ee mooda ahayn dad waxa ka mid ah ciidan dowladeed oo hab qabiil ula saftay dadka ayaa ka mid ah marka ayagii oo dhan hadda duurkay joogan oo duurkana meelahi dhanka shabaabka ay joogeen waaye waxaan leeyahay hubka iyo la isu adeegsanayaan iyo ciidamada meesha jooga oo dhan way dhexmarayaan oo hubka la soo dhexmarinaya oo mana qabanayaan oo way u fasaxayaan marka ayuu haddee waad garanaysaayo in nabad dalkan uu ahaado ayaa dhibayso wax kasta oo dadku ay isku baabi'in karaan ay isku dhibaateynayaan waxay isku dayayaan inay fududeeyaan arrintaasna xaqiiqada isha ayaan ku haynaa waxaan rajaynaynaa insha Allahu cidda qasoodayaasha iyo cidda khawaarijta gacansaarka la intaba sidii tin ajiin ku dhacday oo kale in loogu soo saaro iyo mama inay ayuuna ay xiraan cadaalad saas rajaynaynaa insha Allahu raakiisha waynu la hadalnay barnaamijkaas ciidama fasaxiye halka ku joogay iyo kuwa naftirkoodu degmooyinka ay ka tirsanaayeen ka maqnaa ayay u badnaayeen ciidanka hadda la ii sheegay labada dhinac ay la safteen saraakiishoodina waynu ka wada hadalnay barnaamijkaas in tallaabo adag ay ka qaadaan qaybaha iyo guutooyinka halka ku sugan. Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacanta ay ku qabanayaan shakhsiyaadka wax u dhimaya dowladnimada dalka. Taliyaha booliska Soomaaliya taliye Suluub Axmed Firin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday mar uu shalay uu u soo xiray tobar ciidan booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu tilmaamay in ay la dagaalami doonaan cid waliba oo wax u dhimaysa dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa kale ee iyagu ka shaqeynaya waxyaabaha maanka doorinaya waxaan hadaladiis ka mid ahaa ciidankan talaabooyinka uu qaaday ama shaqooyinka uu soo qabtay labadii sano hadda ugu dambeysay runtii waxaa laga dareemayaa caasimadda oo kaashanaya hay'adaha kale ee amniga iyo dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool
gobol iyo degmo iyo caasimada intaba inaan si isku sii ahayno oo shaqeyno ayaan rajaynaynaa marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada shaqadii aad ka timaadeen ayaa dib ugu laabanaysaan hadii aan laydmo ciidanka cusubna waxaan leenahay ciidankiinii shaqeynayay ayaa qayb ka noqon doontaan oo la rabaa inaad dhiig cusub aan noqotaan hadii aan laydmo inaan ilaalin doono anshaxa iyo kala dambeynta ummadda aynu inagu boliiska u nahay inaan ka hortegi doono haddii aan laydmo oon haddaba aynu ka shaqayno inaynu zuulino oo tirtirno maandooriyaha iyo dhaqan xumaha iyo cid kasta oo maaragtay dowlad xumo ka shaqaynaysa inaynu ka hortagno aynu baabiino maaragtay diyaar baan u nahay insha allahu marka guul ayaan idiin rajaynaynaa. Warka subaxa waxaa wada kaga imaanaya idaacadda kulmiya ee magaalada Muqdisho. La taliyaha xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisu diyaar ay u tahay in afkaarta dalkaasi loo weeciyo sidii xal looga gaari lahaa dagaalka hadda ka socda waddankaasi Ukraine iyadoo la marayo wadamo dhexdhexaad ah labada dowladooda. Ninkan oo lagu magacaabo Mikhail Podolyak ayaa waxa uu shaaca ka qaaday isagoo la hadlay jaridada Strana ee ka soo baxda waddanka Ukraine in ay diyaar u yihiin soo jeedimahoodii ku saabsan in miiska wada hadalka ay tagaan si loola hadlo madaxda waddanka Ruushka si dagaalka loo joojiyo. Soo jeedintan waxaa qayb ka ah sidoo kale heshiiska dhoofinta miraha qamadiga. Sidoo kale dowladda dalka Ruushka ayaa iyadu waxa ay sheegtay inay furan yihiin dhammaan kanaalada lagu wada hadli karo ee xal looga gaarayo colaadda ka taagan waddanka Ukraine. Ugu dambeyntiina dhinacyada siyaasadda isku haya ee dalka Suudaan ayaa waxa ay ku kulmayaan magaalada Qaahira iyadoo ay iska yartahay fursadaha nabad loogu soo dabaali karo waddankaasi Suudaan. Dhinacyada isku haya siyaasadda waddankaasi Suudaan ayaa wada hadal rasmi ah oo nabadeena waxa uu kaga furmaya waddanka Masar gaar ahaan magaalada madaxdeedii Qaahira. Sabtidii shalay waxaa sii tagay wufud dhinacyadaasi ka tirsan, inkastoo ilaa hadda la leeyahay wafdigii iyagu ka socday labada ciidan ee ku hardamaya dalkaasi Suudaan weli maysan gaarin magaalada Qaahira. Muddo 15 bil ka badan waxaa dagaal culus uu ka socdaa caasimada Khartoum ee Suudaan iyo meelo kale oo ka tirsan gobolada waddankaasi Suudaan. Ilaa iyo 10 million oo qof ayaa waxa ay dagaaladaasi ay qasbeen in ay guryahoodii ay ka cararaan. Suudaan waxa ay qarka ay u saaran tahay in looga dhawaaqo macluul aad u daran, waxaana jirta ayaa la leeyahay dagaalada hadda socda in ay barbar socdaan sidoo kale dagaalada dhinaca qabaa'ilka ah. Warkii subax weyd kaga imaanaya Radio Kulmi Saaka waa naginta.